وحان كو بلاباي غباي غودا با حدا علي ور طيب احمد نور يا رغان مو بريري كارين ور عبد الله ادم ويا غباي غاد كغران كرتا عبد السلام يوسف يا رغع شيبا حاسيدا ور عمر فاروق يا بن مويين كي وحكا علي عيسى ذي شرفت عادي وليهين محمد محمود يا مقاوي لياتيهين وصل احمد شيخ ابراهيم دلالا ما سيمو كلام انشار انا ما تيدا مرينا يا كلام انشار انا ما تيدا مرينا يا على ما بصار وقول توعد كودو يا عسومات شرف بدر يا لما كان عيد لدلا بيئين عسيس كالو بريا يا ميشو عد كودو يا سلطان كفايسر عما تشغي دانك غادي يا سلطان كفايسر عما تشغي دانك غادي يا عبدي فتاح شيخ علوم وين بانسيدا سلطان الله بوفا راس جيغو دي باتين سلام اكو جوغا ميشو سالكينو يا حي Mother the Meles Alem, welcome to Nairobi, welcome to Isli. This is Kamukunji, and I want you to be a very proud person today because the community you see here come from the region, the Somali region in Ethiopia. And they're the vibrant, you know, active business people. They're the people who actually activated the Somali business network here in Kenya. So when you see them, it's something you have to be very proud of them. And they are part and parcel of the civilization you call and you see in Somalia. Without wasting my time, I would like to. Salam alaikum. Nabat Soma. Your Excellency Abdul Salam Yusuf, Head of the Diaspora and Investment Bureau of the Somali region. Your Excellency Taib Ahmed, Head of the Bureau of Pastoral. Your Excellency Abdullahi Abdi, Head of Road and Transport. Your Excellency Omar Farouk, Deputy Bureau Head of the Office of the President. Members of the Somali community in Kenya, all protocols observed. At the outset, I would like to say congratulations on hosting a major event of Somali communities based in Nairobi. On behalf of the government of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, it's indeed an honor as a good friend of Somali communities, both in Kenya and Nairobi, to be part of this August meeting. I think this is my second meeting within 6 months. The last meeting was held when my brother and friend, His Excellency Mustafa Omar, whom I have known him for many years since our days in college, was at Lenana Towers meeting. The days I have known the president is equivalent to the years of some of these young men. Excellencies, I'm here today with three messages. Those issues of Hagan Bull here, Hagan Bull there, doesn't work in Ethiopia. Do you know why? Because now it is the people of Ethiopia, all nations and nationalities, who owns the country. There is no godfather to any region.
The Somali region is governed by Somali themselves. These are the leadership of the Somali region. So it is incumbent upon the leadership of Somali region and you, the people, to change the development trajectory in the region and contribute to the development endeavors in the country. Excellencies, ladies and gentlemen, the Grand Renaissance Dam has now reached 80% complete. The second filling has been complete. Ethiopia is always for a win-win solutions in its trilateral negotiations with Egypt and the Sudan. The dividend from the dam is not only for Ethiopians or only Somali regions, but the energy is far beyond Ethiopia. It serves Somalia. It serves Djibouti. It serves Kenya. That's why my leaders always say, His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed says, the GERD, the Grand Ethiopian Renaissance Dam, should not be an issue of confrontations, but rather cooperation. So I appeal to the Somali community in Kenya to support the Grand Ethiopian Renaissance Dam by buying bonds and support through public diplomacy and with your know-how. Excellencies, ladies and gentlemen, all is not gloom in Ethiopia. Democracy is a process. Those of you who has lived in Kenya since early 1990s, you know how this country has made changes since then. Democracy grows by the day. It's not an end by itself. We have one of the most successful elections in the country, short of some elections which are going to take place come September. Ethiopians of all walks of life, they have shown their commitment for peace. During these elections, in which the ruling party has got the lion's share, Ethiopians have shown their desire for peace. Peace is very important. I can't preach about the importance of peace to the Somali community, be it in Ethiopia or Nairobi. You know what it means. You have suffered a lot. There is no bad peace. So, through these elections, Ethiopia has shown that any power hereafter emanates from the ballot box, not bullet. It is through election and only election that governments are formed. As far as the humanitarian unilateral ceasefire is concerned, you know what happened in the Tigray region. You know how we go into this kind of law enforcement operations. We have talked about it when we met 6 months ago. Your government issued humanitarian unilateral ceasefire for three major purposes, to make it brief. One is to give the people of Tigray moment for reflections, to think about it, to think how
they should be governed. Second, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرتك هو السلام يا شريط بكرم وطنكية جرهان مجال نيروبي. حسيقونا السلام يا وحكرتك وضياشة ونيرودا دومركا يو أقونيوها انكا كسوق يبقالي مناسبة أصلمتي سفع نوسو نويسين فكوة السلام يا أدوان كمهد علنية. حسيقونا ومهد علنية dadkii soo agaasimay munaasabadan oo runtii aan dhihi karo dadaal badan bay geliyeen iyo sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen marka waan u mahadcelinayaa waana waxaan filaynay Nairobi dadka jooga iyo Kenya jaariyadaha jooga ee deegaanka soo jeeda runtii wadadan jecel lahay ku xisaabtamayno waana ognahay xaaladii aadka ee deegaanka ku jiray markii ay jirtay sida wanaagsan ee wadanka Kenya uu ummadan u soo dhaweeyey taana runtii waan uga mahadcelinaynaa mar walbana waan ognahay waana mid runtii taariikhi ah oo u hayno wanaageeda iyo sharafteeda. Si kooban koley annagu halkan waxaan u nimid inaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka aan ula kulanno oo magaranaysaa ay kala warqaadanno uga warranno axwaasha ka jirta dalka iyo deegaanka idinkuna aad noo warantaan maxaa yeelay waxaan ognahay haddii uu dar ka maqan yahay deegaanka amaba ay meel kaloo ka baxsan dalka ay joogaan inay Kenya joogaan oo runtii aan dhihi karo dad yacna waxtar ah wax ku ool ah oo runtii tiro iyo tayaba leh inay xagga naga soo jiraan aana ku xisaabtamayna mar walba wixii wanaagsan iyo wixii naga khaldanba dad ka qayb qaadanaya inay yihiin hagaajinteeda iyo sixitaankeeda taasaa keentay marka inaan Nairobi idinku nimaadno oon hadda maanta halkan aynu ku kulanno. Sigul ahaan koley waxaan filayaa dadka Nairobi iyo Kenya jooga xogta dalka iyo deegaanka way ka warhayaan runtii aadna waynu iskugu xidhannahay oo war inaguma kala seegalaa laakiin haddana intii laysku yimaado in laysuur booqdaa wax badan bay sii wanaajinaysaa. Anigoo runtii og inaad xog badan haysaan haddana waxaan isku dayay si kooban inaan xaaladda guud ee dalka iyo deegaankaba si kooban ka warramo. Guud ahaan markaad eegtid siyaasadda waddanka ka jirta dalka Ethiopia waa nidaam federalism ah oo qoomi ah ama ethnic federalism la dhaho. Deegaanka Soomaalida waa deegaan ka mid ah 12 state ama dowlad deegaan ka jira waddanka. Waa deegaan leh heerkii dowladda, saddexda heerada dowladda shaqo dejinta, garsoorka iyo fulinta. Oo runtii intuu ay shaqeeyaan walow marxalada kala duwan aynu soo marray wada socotaan nidaamyadii ka horreeyey nidaamkan hadda jira ama kii aad u dambeeyey ee IBADF iyo TLF ama kii dadgiga ama kii garanaysaa ee boqortooyadaba marxalada aanu ku sugnay dad waxaynu ahayn yacnaa waddanka inuu yacnaa dadku ka tirsan yahay laamisana laakiin dadku aan ahayn dad waddan ka tirsan xuquuqdii siyaasadeed ay lahaayeenna aysan haysanin loona ogolayn. Taa waxay keentay halgano badan inaynu galno oo runtii aad ka waraysaan halgamadii deegaanka iyo dalkaba ka socday oo qoomiyadihii kale halgamayay qoomiyadaha ugu horreeya ee runtii halgankaas ka soo qayb qaatay baynu ahayn. Markii u dambeysana waxay noqotay in aynu helno deegaan inagu aanu lahayn ismaamuleyn. Taa marka codsaysaa runtii dadaalladii iyo halgankeenu ku soo jiray iyo geedi socodkii inuu weli uma garanaysaa inuu meel hadda aynu gaarno innaga arrimaheena khaaskeenu ah inaynu ku maarayno tii waddankii naga dhexaysayna aynu la wadaagno qoomidaha kale walaaladeena dalku aynu wada leenahay oo la sameeyey nidaamkan federalismka. Federalismkan runtii waa mid dadka ka dhexay oo wixii dadku ay wada lahaayeen guri ay wada lahaayeen ay wada maamushaan wixii gooni u kala lahaayeenna ay goonidooda u kala maamushaan islamarkaana midnimada iyo wadajirka iyo isku garanaysaa wada lahaanshaha uu sii xoojinhayay. Taasina aan dhihi karo waa mid u baahan in aynu sii xoojinno oo mar walba aynu ku talagalno waddankan aynu ka tirsannahay Ethiopia iyo xuquuqda siyaasadeed ku leenahay inaynu ka helno oo si dhab ah aynu mataladeeda u qayb qaadno. Wada socotaan isbeddelka hadda 3 sano markaan u soo noqdo walow ay dhibaatooyin badan ka jira dalka iyo deegaanka 3 sano waxaan dhihi karaa waxaa deegaanka iyo dalkaba ka aan qaaday isbeddel runtu wax badan ka bedelay innaga soomaali ahaan xuquuqdeennii iyo matalaadii siyaasadeed. Tii federaalka heer qaran waxaanu ka helay mansab iyo waaweyn oo runtii muhiim u ah dalka
islamarkaana hogaamin soomaaliyeed oo qayb ka ah hogaaminta u sarreysa ee waddanka ayaynu helay inaan horaan inaan haysanin, taasoo dhihi kara waxaa keenay isbedelkanta jira. Wada socotaan golaha u sarreeya dalka Hoose Federation-ka, qof soomaaliya mas-uulka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mas-uul soomaaliyeed baa haysta wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta, sidaasoo kale gabar soomaaliyeed baa mas-uul ka ah wasiir ku-xigeenna inuu leenahay talada waddanka xisbiga ayo barwaaqo baynu xubin iyo hogaamin muhiima aynu ku leenahay oo talada waddanka qayb baynu ka nahay. Taa macnaheedu ma aha horaan wixii aynu weynay ee naga maqnaabaanu hal mar, laakiin waddadii aynu ku gaari lahayn xuquuqdaas in hadda inoo muuqato aynu ku socono ayaa runtii muuqata wax badan ay iska bedeleen, una wax badan ay noo dhiman yihiin oo ay tahay iyada naftirkeeda in lagu sii halgamo. Nidaamkaas isbedelka uu keenay, waxaa jira dadku markuu isbedel yimaado inna isbedelkiibay ka faa'iidaa, inna waxa u aragta inuu khasaarto, marka xooga ka soo horjeeda ayaa jira oo runtii waddankii rabaa inuu sidoo hore kusoo noqdo ama caqabada geliya isbedelka. Xoogaasoo sidaad la socotaan ama dadkii wadaa waddanka ka tirin jiray intii beelefa noqdaan ama xoogo kaloo garab kusinaya noqdaan, kuwaasoo runtii isku dayay inay caqabadaha isbedelka, laakiin waxaa xaqiiqa ah dadka waxay rabaan in aan laga hor istaagi karin, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo aan gaarin guushaas. Wada socotaan dhibaatooyinka deegaanka jirtay, innagoo federaalka ka mid ah deegaankeenna haysana, haddana dhibkii dagaal ahaan dadka soomaalida haystay, wada socotaan in ahaayeen dad kala xidhan, in ahaayeen dad xitaa deegaankoodii si nabad ugu noolaan waayo. Marka taas oo runtii aan dhihi karo dhibaato badan bay inoo keentay, dad badan oo waddanka u baahnaana way ka haajireen, way ka hayaameen iyagoo markaa nolol iyo nabad meelo kale u raadsaday. Marka nidaam noocaas oo kale inuu soo noqdo marra Soomaali ahaan iyo deegaan ahaanba kuma aqbalayno, waxaanan diyaar u nahay isbedelkan hadda jira aynu ka mid nahay inaynu soo xoojino oo aynu si adkayna dhidabadan u hasno, waddanka aynu ka mid nahayna aynu wax la qaybsanno oo kaalintii siyaasadeed aynu kulahayn aynu sii xoojino, oo aynaan noqonin dad laga leeyahay ama second class citizenship sidii horaan aynu ahaan jiray. Runtii daaqadaas rajada inoo furan waa mid u baahan inaan wacyi ahaan iyo aragti ahaan aan ku baraarugsannahay, oonu garanayno waxa aynu haysano iyo waxa naga maqan iyo halka iyo hayaanka aynu u soconay siyaasadeed. Taa runtii hadda deegaanka markaan usoo noqdo isbedelka idinku waad garan kartaan saddex qaybood haddii aan u qaado dhanka siyaasadda, waa saa sheegay waddanka guud ahaan si waddankaa siyaasadeed ka socday in aynu fursad yacna aynu haysano aynu wax kaga noqon karno, islamarkaana kaalinta hadda aynu ku jirno kaalin ka weyn inaynu qaadan karno deegaankeeni inuu noqday deegaan siyaasiyan xasilan, ururadii ama dadkii Soomaaliya isleynayeen ay heshiiyeen nabad ku wada joogaan, kii shalay cadow ahaa inuu maanta walaalayahay, dad isdilaya oo Soomaali ah oo isku haysta oo laisku diray inaysan jirin oo maanta nabad lagu wada joogo. Afkaar ahaan waa lagu kala duwanaan karaa rayiyan yacna qaab socodka iyo siyaasadda aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waa xaqiiqa deegaankan oo 30 sano u dambeysay ama 20 sano u dambeysayba ay dhibaatooyin colaadeed oo siyaasadeed oo la abuuray ka jireen in lasoo afmeeray, maantana dadku ay nabad yihiin, dadkii 30 sano ka hor deegaanka ugu dambeysan ay soo noqdaan, ururadii hubaysnaa sida oo heshiis lala galay, heshiiskaana uu hormud u ah deegaanka, cid kale oo inoo keentay ma jirin, annaga ayaa garanay in aan colaad deegaanka looga baahnay, taasina ku yimaaday kuna joogaan kuna sii joogi doonaan. Marka taa naftirkeeda inaynu xoojinno wax innaga inagu kala maqan inuusan jirin ay tahay midnimada iyo wadajirka iyo waxan ummad ahaan innaga aynu wada leenahay inaynu ilaashanno siyaasiya wixii nagu kala duwan yahayna afkaar ahaan in ma garanaysaay si nabad ah fagaarayaasha loo baahan yahay nagu wadaago, islamarkaana ay noqdaan dadku dad aan cadow isku ahayn, dad walaala ehela oo nolol iyo ay ka dhaxayso ma garanaysaa dhaqan, islamarkaana wixii dantooda aana wada qabsan kara, wixii dal ahaan ay ka qayb qaadan karaanna ay ka qayb qaataan. Marka taan runtii waa guul aan dhihi karo, waxay noo sahashay in deegaanka xasilo, dad badan kusoo laabtaan, nolol haddu ay dadku ka hadlaan. Dhanka kale waa dhanka arrimaha bulshada, saan idiin sheegay dadkii kala go'onaa gaar ahaan deegaanada aynu daris karnay ay ku nooshahay dadka ummadda Soomaaliyeed, runtii waynu kala xidhnay, cidcidgudbijta ma jirin, dad la isku diray oo colaabayno hadda, laakiin waynu isku furannahay si nabada ayay dadku iskaga gudbaan, wax u wada qabsadaan,
رجوع يا حمينا وقلاي إن دتك ولا لها أي واحد قبسلان ودن كنا ونخذو ودن يعني وكشقين يندان وحنا بس عطان دجال كين ومرنكا سكحنا يدرك إثيوبيا يو دجال مدى إسومال دجنتها إسومال هالنقطو أما جبوتي هالنقطو أما كينيا هالنقطو marka arintaana runtii waxay mustaqbalka ina siin doontaa fursad wanaagsan oo dhaqaalaheena iyo magaranaysa horumarkeena ina ku kobcino una noqono yacna gateway isku xira Ethiopia iyo wadamada dariska ay Soomaalidu runtii ay degto tan runtii waxa dhigay isbeddelka keenay waa mid u baahan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan isku xirkaana aad keenno dhanka dhaqaalaha soo noqdo kula cabsalaan wasiirka قرب جوتي مال قشة كهل دونا لكن سبتر حوقن بعد ذي كان كده واحد لو عطني تدور السنة لقوانين باقى بسوما يسقوط شراء قيبة كل دونا هذا يجي برشلة مع عفمات كواح برشلة إيو infrastructure كن كله عم تشيل هذا النقطان عم تلكومنيكيشن النقطة أما هوا النقطة قوة كورنتا رنتي أنهي كر واحد كهلي إنك خيرات كان لهاي عنا public resource جها إنه كهلا إنه دولة دهان إنه ما أنتوا شعب كهني قلي وعد كله ومصر لغيرها تري مسجلين والله سبحانه هران ديجان كرسول سجيسة وخيرات كيسة وح أنت بدنك عن تكوها يدل عن سماري هان ومركا مصر يدرج لغيرها تري تي باش ويك بعدي وحي إنه هاللي ميسانية ده إنه كهلا فضلك سبسيلي هانو كهلاي أما الدخل ديجان كإنه كأوري وح أوجري وشاب كإنه وشاب سماري وديجان ديجان كانوا حلقين ثمانية إن كبرن توم سكال بالرسي سكولات تكسره كبرن لبتمية على الرسي والدواء يكون يسال بقوله كيلومتر أيدي أنا كسمي هل كفدرال كسمي يكون يشرب بقوله كم كيلومتر أسفلتيا وسكول يديجان كين جذيس العجها سرام ويشيرن لكن ما أيسن هاي كون لك كفاريسن وحها هاي كودت كلا تشرب كي كبرتان برسين الرجل يبتيه وحن ملا يدك نيروبي كين يشوعي إن لوجو ورمين aan dhig kara dadka xaqan joogay oo qashay deegaanka boqolkiiba 80 dhibaato iyo cadaawad iyo xul la galiyay uga soo tagay deegaankooda in ka jecel qof walba guri uu ku dhashay oo ku noolaado ku barbaaro ku ilmo dhila ma jirto laakiin xaaladda iyada ah oo inaga miisaaniyadeena in lagu dhibaateeyay dadkan la isku diray baan uga soo tagnay hadda laakiin tii way ka bedelan tahay waxaan rajaynayaa dad badan weyna ku soo noqdeen in badan ay ku soo noqon doonaan fikradii iyo ganacsigii iyo khibrada dadka heesheen kaayana in aad runtii u soo ama aad soo wareejin doontaan xagga deegaanka wadanka maalgashiga iyo xoodo qabsiga aad sameyn doontaan waxaan inta barbar socdaa maalgashiga dadka shakhsiyaadka ay ka sameeyaan magaalooyinkeena deegaanka jigjiga noqoto gudaha ha noqoto qabidaar ha noqoto dhexmur ha noqoto fiirto dool ha noqoto wardheer ha noqoto shinniil ha noqoto dhammaan waxaad markaysaa dadku inay si xoogan u soo noqonayaan deegaanka maalgashin ay sameynayaan taana waxa keenaysa waa nabadda waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo gabagabeeyo maanta nabad baynu haysanaa bilaheedina waynu aragnaa waxaan u baahanahay inaan adkaysano waxaan u baahanahay midnimadeena Soomaali ahaan inaynu gacanta midig ku qabanno qof walba mas'uuliyad ba ka saarno cid aynu ugu danaynayna ma jirto qof walba maslaxadaadu waxay ku jirtaa tan Soomaaliyeed in qof walba oo magaranaysa ay ka shaqeeyo wixii la kala qaybinay oo runtii ugu horeeyay qabiilka maadaama aynu Soomaaliyeedna aynu garanayno qabiilka halkii noo gaaray in aynu iska ilaalino oo aynu ka hortagno qabaailka lama diidano laakiin qabiilkii maadaama uu yahay wax qaarnayna kala gelinaya in aynu tii Soomaaliyeed ee guud aynu isku dhimaado midnimada iyo wada jirkaan aynu xoojino deegaankeenana sida hadda uu yahay si ka wanaagsan aynu gaarsiino waddankan aynu ka midna Ethiopia ee federaalkaana qaadinteena aynu ka qaadano waa ku faraxsanahay in maanta aan Nairobi wada joogno dadkii Soomaaliyeed ee asalkooda ka soo jeeday deegaanka Soomaalida muhiimadda ay leeyihiin iyo madaxtayay xiriirka ka dhexeeya dalkeenu Ethiopia iyo Kenya waxaa si fiican u sharaxay mudane Cabdullaahi iyo ambaasadartii loo reeyay sidoo Cabdullaahi uu sheegay waxba kaga noqon maayo hadalka haddii in badan ugu celceliyo waxaa laga yaabaa inuu ruux ka tago marka sidaa darteed waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka ilaahdo annagu ka dowl ahaan iyo dadka annaga hadda hoggaanka haya ee laga yaabo berri inay ka tagaan
waxaan doonaynaa inaan u abuurro ummadda soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dadku markii ay hogaamin yihiin waxay ku mashquulsan yihiin inuusan noqonin dhacdooyinka koobkooban ee maalinlaha, laakiin uu jiro wax vision oo dheer oo cidda maanta aad joogtana ay ilaalinayso ay kobcinayso. Ta ka dambaysa beri timaadana intii halkii ay ka qaado ay meel kale gaarsiinayso. Waxyaabahaasu waxaa ugu xoog badan oo aasaas u ahaa in aan kobcino kow dareenka soomaaliyeed. Dadka soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin waa dad walaalaah, waa dad isu baahan, waa dad aan kala tegi karin, waa dad dhaqaal ahaan isku xidhan. Only ma aha kuwa degan deegaanka soomaalida, laakiin kuwa kale ee ku heedaaman ee geeska afrika degan ee soomaalida inay noqdaan dad dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaan isku xidhan. Talabaad ee aan doonayna waxa weeye, deegaanka soomaaliya waxaa jirta ood ogtihiin, haddii hogaanku uu kaa xumaado oo hogaanku uu noqon waayo, cid damiirkoodu diidahayo waxyaabaha ummadooda ku xun, waxaa laga yaabaa mar walba inuu dumo ama uu kharimo ama uu isnaco ka zuuli maayo ciddii timaadoba ku adeegaysa. Marka sidaa darteed, in la abuuro jiil isdhexlahaya oo ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq, damiir soomaaliyeed, damiir in yacni aan qursi ku jirin oo dalkooda ay wax la qaybsan karaan, hanle inay noqdaan, laakiin aysan noqonin sidii shalay kuwa askari meel jooga wuxuu ku yidhaahdo uu sameeya walaalkaa dil muu dil keen buu u dhiibi. Marka yacni hogaaminta deegaanku laga bilaabo grassroots levelka hoose ilaa iyo regionku inay noqdaan dad yacni damiir leh oo dowladnimadooda iyo nidaamkooda ilaashan kara iyaguna inay noqdaan oo la abuuro yacni hogaan sar oo ummadda ka damqanhaya. Ta kale waxaa weeye in la abuuro xorriyad, dhaqdhaqaaq xorriyadeed. Dadkeenna waad ogtiin xor maahayn, waxyaaba normaala oo dastuurku u ogol yahay, sharcigu u ogol yahay, cid diidi karta aysan jirin baa laga xadiday oo loo diiday. Marka dadku inay hadli karaan, waxa xun inay diidi karaan, waxasan ay taageeri karaan, siday doonay inay u cidaadaysan karaan, u fidin karaan diintooda, dhaqaalahooda u kabisan karaan, isugu socon karaan, jawi xorriyadeedna ila abuuro. Waan abuuri karaa deegaan baan nahay, deegaanku maamul xor buu yahay, sidaas maamulo in jawigaana aan abuuro. Waxaa kale iyadna oo aan doonayna haddaa la yidhaahdo inaan midnimada u aasno political ambitionka qofku uu leeyahay inuu ka raadiyo shacabkiisa uusan ka raadinin meel kale. Waxaa nagu soo badnay inaga ka deegaan ahaan qofka doonahaya inuu siyaasadda deegaanka u qabto wuxuu ka raadsanay arrisa ku ka raadsanaya, laakiin taa waa cib sax maaha. Waxaan u baahannahay in aan amaanada cidda loo dhiibanaysa ay noqdo dadka shacabka ee deegaanka degan iyo noqon kari bas. Si gudaha loo gaaro marka waxay u baahan tahay iskaashi iyo isqabsi bay u baahan tahay, gaar ahaan dadka dhalinyarada ay waxbartay, culimada waxgaradka, dadkan maarata ilbaxa ah, yacni in la dhisay u baahan tahay bulshadeeda. Caqabada baa jira oo yacni hortaagan in kuwa ayagaa la dhiso. Waxaan isla rajaynaynaa haddaa la yidhaahdo jaaliyad iyadoo ugu horreyn jaaliyadda Kenya dadka ay ugu horeyso in haddii ilaah yidhaahdo geediga aan doonayno inaan dadka ku gaarsiino inay garab noogu noqdaan. Marka hadalkii intaasaan kusoo koobay aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa imaanshaha iyo soo dhaweynta rag aniga iyo rag la mid ah waxaa lanaa tiim Nairobi baynu waxaan tahaa ragga magaalada ragga la wareeyey dowladda yaa naga waxanta aniga ninkaa Suudiya ragga marku nahay guri inaga labaad baan joognaa waxayna tusaale cad u tahay si aad sheegay gargaarka iyo taageerada ka helayna Kenya inay gurigeena labaad tahay in ruux soomaali iska yimaado halna wax ku barto in la yar jaraayad ka gaadho deedna uu waddankiisa ku nool xifadiisi aqoontiisa geeyo mad walba uma suurta gasho. Waxaa laga yaabi lahaa haddii meesha lagaga sheegayay qolada hogaaminta Kenya oo kulanay aniga jiilkii aan waxsala baran lahay in badan oo ka midah marka waddanka ka nooday ku noqday waxaan ugu tagay qaarkood iyadoo ama alaadihii ku dhintay ama ku baraabaxa ama salxaadka ku dheela fursada inaan fadsoo tataa waddan kale nabad ku hesho waxbarasho iyo aqoonna ku hesho xamdi ilaahay inaad ku xamdida ugu baahan tahay marka koowaad. Marka labaad dee walaala soomaaliyeed oo kaa horeeya inay jiraan ay tahay Uganda maanaad tegin, Yeman maanaad tegin, laakiin Kenyaan la imanayso ta Kenya iyo Jabuuti dad soomaaliyeed baa lahaa, dad soomaaliyeed baana loogu imanaya. Intaan markaan ka gudbo ana hadalka waan kooli hal daqiiqa waa ahayn inaan kusoo koobo
layrka ay u baahan tahay dhinac walba, ilaa macnaha isticmaalka qoyska, ilaa iyo warshadaha, ilaa in wadamada jaarka loo ibgeeyey. Waddan marku doonayo inuu horumaro, khayraadka uu haysto ayuu culayska saaray. Marka khayraadka waddanku leeyahay ayuu ka mid yahay. Deyn iyo deeq waa loo waayay mashruuca. Dhaqaalihii aad idinku qaybta ka haydeen baa runtii ee lagu dhisayay hanti aad u badan. Projectigii waa dhammaad. Dadkeenna waxay maanta ugu baahi badan yihiin waa qayb. Marka waxaan ka codsanaynaa hawsha in hoos loo eego, safaaradda lagu xidhnaado si guud deegaankeenna. Mashruuca hadduu dhammaado, shaqooyinka ama investment ha noqod ama household consumption ha noqod, baahida ballaaran ee xagga layrka ka jira waxaan isleenahay projectigaas aynaga kaafin doono. Marka aan ku baraarugsanaano mashruuceenni yahay inaan u aragno waa muhiim. Waxaan doonayaa hal qodob inaan wax yar ka ilaa kulley si guud waa looga waramay waxqabadka iyo shaqooyinka deegaanka ka socday inay wada socotaan. Baahidaha ugu badan waxay ahaayeen jidadka dugsiyada sare, boarding iskuulyada, cusbitaalada, wax soo saarka xagga beeraha xoolaha la horumariyo. Saddexdii sane lasoo dhaafay runtii shaqo badan baa laga qabtay. Waxaan is leenahay haddii firaaqo la helo oo sidan loo shaqeeyo muddo 5-10 sano dambe deegaankeena wax badan baa iska bedeli. Taana inaan saa ugu baraarugsanaano, iskuullo badan oo jaaliyaduhu soo dhiseen way jiraan meelo badan, dugsiyo sare, boarding iskuulyo, meelo ceel biyoodiya ka samaysan baa jira gobollada qaar, ceelashii dhaadheeraa. Shaqooyin aan la koobi karin, masaajidda badan, macadiyo hadda bilowa, shaqooyin badan baa runtii aad nala haysaan si guud jahliyaduhu. Marka idinka mahad celinayna si guud dhaqaalaha aad soo ururisaan ama gobollada aad kasoo jeedaan aad ku hagaajisaan ama si guud deegaankeenna. Marka waa qayb waxaan idin aragnaa bulshadeenadii oo naga maqan oo nagala qayb ka qaadanaysa shaqooyinka horumarka deegaanka laga wado. Sidoo kale shaqooyinka nabadgelyada wax badan baa nagala qabataan. Waxaan doonaynaa inaad arrintaana sii xoojisaan haddii na haydha. Qodobka u dambeeya culayska saaraya waxa weeye waa ku mahadsan tihiin sida fiican Nairobi uga muuqataan dhaqaal ahaan iyo maalgashiga aad ka samayseen. Si lamid ah waxay idiin baahan dalkiinnii. Waxaan doonaynaa inaad maalgashi ka samaysaan maadaama hadda xaaladdu inoo saamaxayso in shaqooyin badan aad ka qabataan, fursado badanna way jiraan oo ganacsi iyo maalgashiba la xidhiidha deegaanka sidii horumaha si guud shuruucda waddanku. Markaa barbar dhigtaan wadamadan jaarka waa laga yaabaa in aad caqabado aragtaan, laakiin isbeddel badan baa ka jira, fursado badanna way jiraan. Marka in kulley dantiilayaasha ganacsatada cidii danaynaysa gaargaar baan ula kulmaynaa, laakiin arrinta muhiimsan waxa weeye waddankii aad buu idinku baahan yahay, waayaragnimadiina loo baahan yahay, shaqooyinka aad meelahan ka wataan inaa waddankii qayb ka mid ah la geeya loo baahan yahay. Fursado badan baa jira. Fursadaha haddii innagu waan ka faa'iidaysan weyno, shacab weyne Itoobiya ka faa'iidaysanaya, deegaankeennii shaqooyin badan yaa laga bilaabi karaa, waad garanaysaa. Marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa oo aan doonaynaa inaan kalsooni idinku siino inaa waddankii timaadaan, waad timaadeen eegtaan, dad badan oo runtii halkan ka tegay oo shaqooyin badan hadda bilaabay baa jira, laakiin dad badan oo aan u baahannahay inay waddankii kusoo laabtaan oo maalgashi ka sameeyaan oo xarakaadka ka jira ay ka qayb galaan ayaan u baahannahay. Runtii khayraad badan buu leeyahay deegaankeennu, warshado badan ma jiraan, waa fursad. Adeeg badan oo kale oo ama serviskii kale ma weli weeyey, waa bilow, waa loo baahan yahay in la maalgashado.
xusaarka beeraha iyo wixii la halmaal iyagana shaqooyin badan lagama qaban waa fursad badan oobiye badan baa leenahay runtii bulsho badan oo consumer ah oo ka badan ilaa 15-20 million ba jaar nala ah dad badan oo waxaa jira deegaanada nagu dhow degan oo adeeg badan deegaan ahaan xaggeyna uga baahan baa jira marka waad garanaysaan lama koobi karo haddii mustaqbalka dhow haddii ganacsi iyo maalgashi iyo xarakaad aan ka bilaabi weyno wadanka dad badan oo kale oo aan walaalnahayba la degan waxay noqonaysaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan option kale ma laha waxaa idin leenahay ciddii la tabaabusheyn karo ciddii talay su-aalo u baahan waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno wadankii geyno daraasaad badan oo la sameeyey baa jira waxyaaba badan baa jira shuruucdan in badan waa la fududeeyey mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in sidan ay kasii fiicnaan doonto marka ugu horeysa qolada waftiga ah ee nooga tirikeel fasanaad aad iyo aad baad u mahadsantahay warbixinta aadna siiseen anagu waxaan ku dhashay dhulkaas in badanna waan ka socon karaa laakiin horta waan hayaa isbedel baa muuqda isbedelkaa muuqdana waan taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa wixii shida iyo dhibko ana waxaan leeyahay laha karto dadkuna waxaa fiican inay kolleg garaad bay leeyihiin ama caqli bay leeyihiin waxa wax u taraya iyo waxa wax kaaba waxa dhibaya bay kala gartaan intaa waxaan kusoo waxaan ku dhaafayaa warbixintii ay na siiyeen arrin yaroo kale gudbaya anigu deegaan baan ku dhashay deegaanka aan ku dhashayna sheekh cumar faaruq nin la yidhaahdaa wuxuu yidhi geel baa igu tuntay geelii igu tuntay haraanna jabta ku yidhaahdaa ma jirin deegaanka anigu aan ku dhashay waa deegaan aad u ballaaran oo marka loo eego dadku deegaamaday degan yihiin deegaanka ugu ballaaran ah dowlad wixii waddanka dowlad ka jirtay waxba uma qabanin ilmaha yar waxbarasho ma helaan biyo ma helo caafimaad ma helo waxyaalihii ay dadku u baahnaayeen imkaaniyaadka nolosha ma helo kuma ceebaynaya qolada hadda timi mustafa waanu saarnay 6 bilood ka hor baanu aragnay uu soo wada maray ballanna wuu qaaday balladii baan ka sugaynaa laakiin ciddii noo timaada waxaan xusuusinayaa in wax badan inaga maqan yihiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa waana mahadsantihiin ammaan waxaa dhameeyey say soomaal oo runtii ka hadlay wixii aan ka hadlay hadaanahay odayaasha majaaliyadda iyo gabadhii iga horreysay dadkaas ayaa maanta dhameeyey waxaan rabaa inaan ka hadlo laba waxalood yaryar horay jaaliyadda sin oo kale ugama dhicin isili shir sin oo kalea waa ilaahay mahadii safaaradda uu ka hadlayay safiirka iyo wasiirada inuu yimaadeenna waxaa la kala garan lahaa safaarad iyo kariisad waxay tahay laba kala oqooneed laakiin hadda waxaan ogaanay safaaradu inay tahay gurigeennii taana halkaasaan uga baxaya waxaan yar anoo ka faa'iidaysanaya waxaan ka tegay intii dowladda cusub timid ilaa 3 koor baan tegay dowlad deegaankii soomaalida waxyaala aad u qurqur badan baan kusoo arkay oo runtii aan dhihi karo waa wax calicalin inay intaa ku qabsoonto ay aad maaragtay u tahay dhibka kale u tahay waxyaalana way ka dhimanaayeen anoo ka faa'iidaysanaya fursadan wasiirada waxaan uga faa'iidaysanayaa qaybta waxbarashada inay ugu hooseysay qaybta waxbarashada waxaan leeyahay wasiirada halkan fadhiya maadaamana wasiirka waxbarashada la soconin haddana shaqada waa la wada leeyahay wasiirada waxaan leeyahay qaybta waxbarashada hadday tahay maadi iyo hadday tahay diiri labadaba waxa laga bedelo
وحان إسلاحي هي أدان خدر صدقات وحلوغة بدريو تدكا معلمين تكا أقونتو دا إن خوص لو فيريو إن لو فيريو بلودو دا هديو وحويان وحيكوعنا نوعنا ليه ويسير تقول بجوه دا دالك اللو صور نقضو دالك اللو صور نقضو وحا سلوى وحبر الشرع anagu wax barashada hadeen noqoto wax la isku halayn karo waxa weeye waxaan ku qasbanahay ilmahayaga inaan keeno sida wada ognahay hadeen iyaga ka sheekeeyay waddanka ay hadda maanta ka yimaadeen wuxuu soo maray waan islooni anu isaamush inna markaa waan idin ku dhaliilaynaa waan idin sheegay inna waa idinku ammaanaynaa maamulkiina haddaji waxaan idinku ammaanaynaa inaad dadkii isku furfurteen kala qoqobnaa ee qabiilka iyo jinniga laga adeejiyey iyo hebel baad ahayd oo oonaltina adli heshiiseen iyadiiba idinla joogto aad baan idinku ammaanaynaa waxaan halkan maanta lagu qabanhayaa waa xafladii soomaali galbeed oo soomaali ah waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba daafaha caalamka dunida aad ka joogtaan wax yar oo tixaan idiin tirinhayaa mashaa'ikadii culummadii dumarkii waxaan leeyahay ilaahay cimri dheer iyo cibaado subanhaydii siiyo soo dhawaada soomaali galbeeda maantoodu gaabis ma ale soomaali galbeeda maantoodu gaabis ma ale ummadda isku timidna rabbiyow salaamayeel ummadda isku timidna rabbiyow salaamayeel saliga nabi muxamed iyo faataxada u macra soddonka jusoo qur-aankan salkiina dhigay alkayfiyaalantana loo arinahayaa idaaja iyo alkafayadaha qur-aan irdaha ayaa sikaba looga dhigay albaab carabkaadan iyo lowcana nooga ye soomaalidu gob iyo meeshayga doodu ta'al soomaalidu gob iyo meeshayga doodu ta'al waa dadkii lixdankii ku geeraray gobonnimada kuwii midka siibay keena saaray baynu nahay kuwii midka siibay keena saaray baynu nahay sokeeliya waxaynu nahay seediiyo walaal aroon kala saari soomaali gees walba aba oo geeska afrika oo dhan reerkaas u gaada weyn gartay gooyaan gadaal loo ma eegi jirin ama garaadkayga gabaygaanu tirinayaa allah ha gurayo goobtay kadinu taa waxaan ku bilaabay gabaygooda baaxadda ale war dayib axmed nuur iyo ragaan loo bareeri karin war cabdullaahi aadan weeye gabaygaad ka garan kartaa cabdisalaam yuusuf iyo ragca jiibahaan sidaa war cumur faaruq iyo culum wayinkii waxa ka aray ciisada iyo sharafta caaday u leeyihiin maxamed maxamuud iyo maqaawiilayaatihiin war sooca axmed sheekh ibraahim dallala maasimo kala manjaarana maanteeda marinayaa kala manjaarana maanteeda marinayaa calan haboo saaro goob turcadkoodu yaal casuumaad sharaf badan iyo nimankaan cidlada la dhigin casiiska loo baryaya meeshu cadkoodu yaa sultaanka faysal ama jiriidan ka qaadayaa sultaanka faysal ama jiriidan ka qaadayaa cabdifitaax sheekh iyo culumooyin baan sidaa suldaama lagu faana sinjigoodibaatiin salaama ku jooga meeshuu salkiinu yahay